qofkan qashinka aruurina waa maamo weyn iyo gabadheeda. Maamadan gabadhu waxay taagan tahay maam waan baahanahay. Maamadii maadaama aysan waxba haynin waxay leedahay sorry hooyo dhib ma laha waan helaynaa hore noo soo yara wad. Gabadhi markay saa ku qanciso iyo hore usoo dhaqaaqaan waxay arkaan wiil jubbad ku tuuri rabo meel qashin ah soo ordaysa waxay leedahay kaanyolmi wuxuu leeyahay waxaan qurmaya ururkaada maxaa waay sida kan aad ku noosha waxay leedahay jubbadda si ama caaga aad wadato cunto ayaa dhigaya gabadhan yar oo iga baahan asina wuu ku canaadayaa wuxuu leeyahay qof usuq leh wasakh badan soo uraya ayaa tahay maadaama ay tahay qof homeless gacanteeda markuu arko wuxuu leeyahay miyaada dhaqan dhowr cisho gacantaada madow badan ma laga yaabo inaan ku siiyo maadaama laga wacayo gudaha gaariga hooyadiisna wacayso meesha ayuu ku tuurayaa kadibna gaarigiisa ayuu aadayaa. Maamadana way soo qabanaysaa caagi oo waxay rabtaa inay cunto uga dhigto gabadheeda ayadoo ka xun ayay ilmeynaysaa. Wiilkii gaariga kusoo noqonaya hooyadiis ku jirtay waxay weydiinaysaa maxaa kugu dhacay waxay leedahay waxaan arkay qof wasakh badan bisana i weydiisanay caag aan biyaha ka cabayay aad ayuu u ureysay wasakh badneed lala yaabanaa. Maamadii waxay leedahay ma habboona in aad saa samaysid oo waa laga fiicnay. Xasuus hore ayay galaysaa kadibna waxay xasuusan doontaa qof kale ma aha wiilkan kani aabiis iyo hooyadiis markii ay kala tagayeen 13 sano ka hor ayay leedahay hana cidleen oo hanaga tagin nasiida ayuu leeyahay waxay qurunka ayada ilmeysaysan oo canugeeda yar la xambaarsan ay waraaqad loo keenay guriga inay ka baxda ah isna murugta ayaa ku sii saaidaysa oo meel hiileerta malag wadada ay soo istaagaysaa ayadoo canugeeda la xawsanayso ayaa waxaa soo dhanac istaagaya gabar jubbadaha aruurisa ama homeless ah dadka loo yaqaan guri la'aanta dhehaysa hoo qaado kuwan oo noloshan wax ka bedel wixii qaadaysa lacag baa la soo siinaya nolosheedina dabcan way isbedelaysaa. Xasuustaas markay gasho waxay leedahay hooy ha iloobin dhibkan oo kaleeto ayaan soo maray maanta inaa qof saas soo dhahdo ma ahan wax fiican qofka duruufta laguma naco iyo danta joogtada ah maalin bay ku soo mari kartaa hana ka xumaan anigu ka xumaan wuxuu leeyahay waan ka xumaan waxa aan sameeyana ma garanayo. isla markiiba isdeji ayay leedahay caagi maamada biyaha ka cabtay ayuu qaadayaa durba uu la ordayaa wuxuu leeyahay qaladkayga ayaan soo saxayaa. wuu ka daba tagayaa gabadhi wixii taagantay wiil hooyo caloosha baahi ayaan ka dareemayaa daraan weliba iga raali noqo qaladkan kaa galayna ka raali noqo ayuu leeyahay dhib ma laha okay leedahay noloshan waa caadi waa waxaa la qabsanay waxaan kuu keenay jubbadan ama caagan miyaad iga aqbalaysaa dabcan way ka qaadanaysaa ileen waa nolosheeda ku tiirsan wiil u mahad celinaysa waxay leedahay thank you waad mahadsantahay. gabadha yarna waxay leedahay thank you waad mahadsantahay. durba waxay imaanaysaa hooyadiis oo caag wada ileen waa qofkii shalay caawiyey ee noloshii adkeed iyo ku jirtay ayadii wiilkeeda ka caawiyey oo farxadda iyo maanta haysato iyo quruxda iyo haysato qofkii shalay siiyey waa iwaasa dooli Lisia oh my god waa maxay sidaan taagantahay kan waa wiilkii oo shalay igu caawinayseen sorry uu leeyahay waan ka xumahay inaan hooyadii qofkii soo caawiyey shalay aan ku jisaaro. gabadha yar ayay leedahay gabadheydii waa tanaa
maamadii way salaamaysaa haay haay ii leedahay kulleyta mucjiso la yaab leh waaye ma aha qofna inaad ku eedeysid nolosha yar ee ku jiro ee kula noqonay nolosha aad ku jirto nolol weyn waxay leedahay miyaad iga ogolaanaysaa inaad ii raacdo gurigeyga oo ani ila noolaatid si noloshaada wax uga bedelno aad ayay ula yaabaysaa waxbaa ka welwelin ii leedahay dhib ma dhacayo keligii ayaan ahay reer aniga wiilkeeya mana raacaysaa ayada iyo wiilkeeda ayay saas ku leedahay gabadheeda weydiina waa wax fiican ayay leedahay nolosha cuntahona hore ayaan kugu sii gadayaa aad ay u faraxsan tahay wiilkii jubbadii ayuu soo qaaday ilaa wuxuu lagu soo koriyey weeyaane aad ayay ka faraxsan asiga wuxuu leeyahay gabadh yareed maka ka heshaa biidsada haa ayay leedahay aad iyo aad ayaan jeclaa walaal waxaan ku leeyahay qofna ha ku eedin duruufta uu markaa ku jiro hana